guddoomiyaha degmada howlwadaag ee gobolkani banaadir mustaf cali kheyre oo ka duulaya sida ay muhiim u tahay helidda waddooyin bilixsan lana tartami karaa waddooyinka ugu muhiimsan ee caasimadda ayaa weli wada dhagax dhiga waddooyin ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee degmada howlwadaag isagoo maanta dhagax dhigay mid ka mid ah waddooyinka gala kana soo baxa suuqa weyn ee bakaaraha taa oo hadda la saarayo interlog gudoomiyaha ayaa maanta kormeeray waddada interloogga la saarayo taa oo si dardar ah oo ay u socoto howlaha dib loogu hagaajinayo waddadaasi maadaama marka hore ay dhibaato ku qabeen isticmaalka dadka iyo gaadiidka soo gelaya gudaha suuqa weyn ee bakaraha ee magaalada muqdisho qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa guddoomiyaha degmada howlwadaag uga mahad celiyey sida uu ugu taagan yahay uu adeegidda bulshada iyagoona shaaciyay in guddoomiyaha uu ku dhiirigeliyey inay iskaashadaan si loo dhiso waddadan waxaa halkaan nala wadaa jidka antrlog nalo saaraye iyadoo markii hore xaafadaan dhibaato weynwennba ku qabnay baabuurta aan mari karin gaadiidka dibaib wayeladakukufi jiray aar gudoomidegmadaawjidqaaawda oqruaafafiirajid sidaaskudisaa waxaan ka mid ahay odayaasha xaafada degan meeshaan <muchas> a u jeedaan markii hore waxay ahayd meel eya ay buuxaan oo wada dhiiqa ah xaafadda markaan ka soo baxayno xataa maaana soo mari karin maashaa allah kheyr l allah siiyo waxaa noo istaagay degmada nagu amartay halkaan inaan interloo ka dhigno sidii hore iyo sidaan aad ayay u kala wanaagsan yihiin aad ayaan ugu faraxsannahay dadka xaafadda haddaan nahay markii hore waay ahayd hortawadadan oo aan sameynay mr dhiiqo ma aanan ka mari karin haddeertaana hada wadadaana sidii oo kale noo noqonaysa oo dhiiqay ahaan jirtay gurigaann deganahay markaan kasoo degno baaldi biyo aan qaadan jirn lgan iska dhaqi jirnaydadhiiqay ahaan jirtay haddeertaana farxad weyne noo tahay tani gudoomiyaha degmada howlwadaag ee gobolkan banaadir mustaf cali kheyre ayaa tilmaamay in maamulka degmada howlwadaag uu wax badan ka qabtay wadooyin burbursan oo ku yiilay degmadaasi asagoona fariin u diray sacabka gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamud cumar filish awaamirtiisana qayb kamida ahayd nannagoo taa ka duulayno aragtidiisa wanaagsan n waxaan dhagax dhignay oo dhagax interloga waddo in muddo ah burbursaneed oo wasaq iyo dhiiqo iyo qashin n dadka deegaanka ama ku ganacsada meeshaasi ama degan aan ku amarnay in ay maxaalahahdaa waddadaasi aan rabno sidii aan rabno inaan mataqaanaa isheegi loo qabtay oo interloogii la dhigay oo hadda ay ku soo laabatay n bilicdii iyo sidii la rabay runtii waxaa naga go-an hadaan nahay maamulka maxaa laihahda degmada howlwadaag hadaannahay n in guud ahaan degmada gaar ahaan suuqaweynu bakaaraha heybada iyo sharafka suuqyada kale caalamka uu leeyahay inuu yeesho waa ula jeedadeena wadooyinka intiisa badan waxa yaelo dhagaxa soomaalida ay u taqaano interloga ama dhagxaanta isgalgala n sidoo kale waxaan rabnaa maalmaha soo socda inay yeeshaan n maxaa layihaahdaa n demdemisyada haduu ilahyiraa insha alla weliba gudoomiyaha gobolka n hooshiisa meel fiican ay hadda u mareyso n sidaan hore u sheegnaba meel walba oo dhagax la dhiga ama interlog la saaro ama dhagaxaanta isgalgala la dhigo waxaa ka mamnuuca busteejah ka mamnuuca waxaan leenahay meeshaasi dambe laguma arki karo gabaari la dhigto busteejana laguma arki karo ciddii aan ku aragnana waxaan ka qaadi doonnaa tallaabo waafaqsan sharciga waafaqsanaq sidoo kale dadka deegaanka waxaan rabnaa ayadana inay ku fara adeegaan nadaafadda la-anna dhagaxyaa la dhigay waa la qurxiyey meshi araشha ku baxay جuهdia ku baxay dadaala ku baxay in haddana biyo lagu soo uro wasq lagu soo uro ashin kma ogolaan doon m bul uسm t v gaaa di